warbixinta City ku soo dhawaada barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo si wada jir ah socodsiin doona haddii ay weynaha raalka noqdo anigoo kale ah. Aniga waa Faadima Maxamed iyo Maxamuud Daacad. Qodobada barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida kaga gudan doontaan waxaa ka mid ah roob khasaare sabab uu ku dhuftay gobolka Jubada Hoose, taliska booliiska Gurceel oo amarad dul dhiga shacabka deegaanadaasi, wasaaradda cadaaladda Jubbaland oo kulan ka furtay magaalada Kismaayo, iyo tababar loo soo xiray ciidan ka tirsan asluubta Soomaaliyeed. Intaas ayaad ku daawan doontaan qodobada warka u diyaar garoowa. Sida wararka hordhaca aad ku maqleyseenba, taliska booliiska Gurceel ayaa amarad dul dhigay shacabka deegaanadaasi. Sida warkani inagu sii ambaqaadaya wariyahayaga Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Hudey, oo amaro soo saaray ayaa marka hore sheegay in amniga guud ee degmada uu yahay mid wanaagsan, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan ciidamada iyo shacabka. Taliyaha ayaa ku dhawaaqay amaro la xiriira dhanka amniga, kuwaasi oo lagu soo rogay bulshada degmada ku nool sida gaadiidleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu ku amray gaadiidka aada dhinaca degmada Gurceel in muddo 15 cisho gudahooda ah ay isku soo diiwaan geliyaan, sidoo kale in caruurta ka yar 15 sano aysan socon karin magaalada wixii ka dambeeya 9 fiidnimo amaba 3 saac kadib markii ay soo bateen caruurta dhagxaanta ku tuuraya gaadiidka. Degmada Gurceel waa 100% waa sugan yahay, waxaana sugay ciidanka booliiska degmada Gurceel anaku inuu sugnaado. Waxaa kala shaqeeyey bulshada ku nool degmada Gurceel oo xaqiiqdii aada ula shaqeysa ciidamada booliiska. Waa uga mahadcelinaynaa bulshada sida sharafta leh ay ula shaqeynayaan booliiska. Bulshada xaqiiqda waxaa loo shaqeynayo ayaga waaye, cid kale loo shaqeynayaa ma jirto. Booliisku bulshada dhexdooda naftooda iyo meelkooda ayuu ilaaliyaa, dhiigkoodana uu kala badbaadiyaa. Marka sida sharafta leh bulshada ula shaqeynayaan ciidamada booliiska iyo amniga waa uga mahadcelinaynaa. Taasina waxaa weeye qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa bulshada dhammaanteed inaan ku warkeliyo degmada Gurceel. Waxaa jira ilmo yar yar ah habeenkii xaafadaha iyo baabuurta intaba duureynaya. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago canugii ka hooseeya 15 sano ee xaafadiisa 2 saac habeennimo ka maqan. Waxaa loo hoy doonaa saldhigga booliiska loo hoy doonaa. Waxaan leeyahay bulshada ilmihiina xishada. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Roob khasaare sabab ayaa ku dhuftay gobolka Jubada Hoose, cimrigu xayaa inuu ambaqaadi doono. Saacadihii la soo dhaafay waxaa roobab dabeelo bata ay ka daayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose oo ka tirsan gobollada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Roobabkan ayaana la sheegay inay ahaayeen kuwa dabeelo bata, kuna dhuftay jasiiradda lagu magacaabo Judda oo ku taalla gobolka Jubada Hoose ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale roobabka ayaa geystay khasaarooyin hantiyadeed. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa warka soo saartay xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa ay ku dhufteen dabeeluhu. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland Maxamed Cumar Buuna oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khasaaraha nafeed ay ka dhashay roobabkaasi ay yihiin 2 ruux oo shacab ah oo geeriyootay. Dhinaca kalena waxa uu wasiirku digniin u diray kalluumaysatada iyo dadka kale ee u dalxiistaga xeebaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo xiriir la sameynay kudhaa saake, waxaana loo sheegay marka dooni xalay inay degtay, qofna uu ku dhintay, 2 qofna ay Ilaahay kasoo badbaadsaday, meedkiina haddeertaasi la keenay oona la aasi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto dadkii uu ka tegeyna samir iimaan Allaha ka siiyo. Jasiirooyinka inta kale waxay inoo sheegeen inay haddeertaasi khasaare ay jirin, laakiinse baqdin badan ay jirto, ay ka baqayaan xataa baddaba ma ahan dabeelaha jira awgeed inay markaa iyada gurihii xataa maaragtay jingadihii dabeesha ay la tageen.
مادام تا ایجورتو وحن لینا مرکه این کو تا اسکی لالیه بد و حله هلو وحل عنو وله هلا یا لکن سه وحن لینا های اینا اسکی لالیسان حل و البو وحکلو جرا کسمایه قیبت هم کبارا صدح بریکور دونی افر بریکور دونی ای کودکتی استاین قصار نوع سوکل ایسو بیارته وحکلو حال کانت کبرا رو جنا یا داد که بد کش قیسته وحن لینا های وحد اسکی لالیسان حل و البو dhibaatada idin soo gaarso iyo waxa aad helaysaan inteeba keeba badan inaad fiirisaan saacadan la joogana bad way xiran tahay cid kasto bada aadana talaaban sharci aan ka qaadeyna waa in ilaahay ba masuuliyadoodna saar inaan bada ka reebno waxa kale oo aan u sheegayaa taa iyada ah hadii noqoto inay nool maalmeed ay ka raadsadaan halka 9 meel iyo 8 meel ay aadi jireen iyo dhowr meel ay aadi jireen inaysan aadin shabaaga yar yar waxa jira xeebaha hoose lagu kalumeysto sida yaasiga iyo yowada oo kale iyagu waa biyo waa meel adiga joogaaga marka isaga aad maartay aad ka shaqeyn kartid laakiin kaluunkan toonaha la yiraahdo oo biyaha fog laga raadinayo ama libaax la yiraahdo in biyahaas fog aan la aadin laga digtoonaado oo la aadin intaas ay toon ku baraarujineyna xilliga dabeelaha ee roobabku ay da'ayaan waxa deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee ku dhow ka dhasha dhibaatooyin kala duwan oo ay sababan roobabka dabeelaha wata ee tirada dhowr jeerka halkaasii ka daay iyadoona tani aysan ahayn markii ugu horeysay Umar Guxurbaynta City Tobar ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed sida warkani nagu sii amaqaday sawiryahayaga Muna Cabdiraxmaan Munisha ciidamadan oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tobarkan looga furay magaalada caasimadda ee dalka ee Muqdisho waxaana ay ka mid yihiin ciidanka ilaalada xabsiyada dalka gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Muqdisho dhinaca kale taliyamaha Cabdiraxmaan Aadan ayaa tobar u soo xiray askar ka tirsan ciidanka asluubta oo gaaray 54 askari kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed madaxa qorsheynta tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka siiyay taliyaha ciidamada tababarka qaatay iyo sida ay uga faa'iideysteen ciidankaasi waxaan kaloo tagay jirta muddadii aad furtay koorsooyinka ciidanka in macnaha maaragtay dowladcelyo lagu sameeyo oo feercelyo lagu sameeyo maskaxdooda iyo jirkooda ciidanka meeshaan ka baxay oo tababarkaas qaatay waa 913 xirnood oo ilaa maanta aan furay ilaa maanta ka dhaxayda waxaana xiisadana waa koorsadii toddobaad waxa aad maanta xigtay toddobadaas ilaa kowdii markaan isku daray waxay noqotay 923 xubnood oo ka faa'iideystay duruuso kala duwan oo ciidanka shaqadiisa ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ciidamada tababarka loo furay kula dardaarmay inay tababarkan si wanaagsan ula socdaan waxay sheekadu noo tahay maalinta berri asalka aad maqnaan kala male saraakiishii tababarka geli lahayd yaan xulaynaa tirakoobka maqan oo ingiriiska jira ama turki jirana meeshaan ka heli doonaa hadii ilaahay ra bannaankaas fagaaraha la isugu imaanay taliye kasta hoggaanow ama ciidanow sarkaalka kugu qoran wiil iyo gabarba adiga is horta intaan waay tiradooda sugnaanta waa kana labadaana maqan saddexdaana maqan meelay jiraan maogi adigaa laga rabaa haddaa intaa dii weys adii hoggaan waa isdhaafteen niyadaa la geli hadda waana noo berit buug iyo qalin Muna Cabdiraxmaan Xuseen warbaahinta City magaalada Muqdisho wasaaradda cadaaladda Jubaland ayaa kulan ka furtay magaalada Kismaayo Abuukar yar ayaa inoo ambaqaadayo kulankan waxaa soo qaban qaabaysay wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedkaasi Jubaland iyadoona uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulkaasi Jubaland iyo ku xigeenkiisa wasiirku xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubaland iyo dhammaan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda cadaaladda Jubaland Maxamed Yuusuf Cusmaan wasiirka wasaaradda cadaaladda oo khaafta iyo arrimaha diinta Jubaland oo furitaanka kulankan ka hadlay ayaa sheegay in uu yahay mid looga tashanayo isweydaarsiga arrimaha cadaaladda waxyaabihii qabsoomay bishii la soo dhaafay iyo waxa qorshuhu yahay in la qabto bisha soo aadan waxa inoo furbaa insha Allah shirkeynay hoona insha Allah ta'ala ku saabsan yahay warbixinay bilay la soo dhaafay baad cadaaladda qaybeeda kala duwan in loo kala xoqaato sidoo kale wixii istaraatiijiya ama higsiga nagu soo aadan iyo wixii kaloo aaraaho ka soo dhexbaxo barnaamijkaas oo insha allah ka wasaaradda ahaan wax ku dhisan doono anagoo aaday runta sharaf nooga tahay soo qabgalkeena iyo
is-weydaarsiga xogta ku saabsan arrimaha cadaaladda waa ahmiyad uu noo leeyahay shirka arrimaha cadaaladda ahmiyad uu noo leeyahay iyo muhiimka uu noo leeyahay qof kasta oo ka qayb qaata waxaan isdhihi karaa runtii ilaahay baa ka siinaya ajirkeen dadaalkana inaan halkaa ka sii wadno ani waxaan rabaa qaliya inaan idiin furo waxaa idinla joogaya wasiir xigeenka oo idin soo xiri doono sidoo kalena shirka idinla daadihiin doono anigoo keli waxaad inaan runtii kelmadeeda furiinka aan qaato oo idin furo aan idinkaga mahadceliyo dadaalkiina iyo juhdigeeni xilligaad ilaaliseen iyo kasoo qaybgalka mar walbaba aad kasoo qayb gashaan shirka baada cadaaladda iyo qaabkaan u wada shaqeyno runtii aan aada ugu faraxsanahay ka wasiir ahaan hay-adaha kala duwan oo nalaga shaqeeya baada cadaaladda ka wasaarad ahaan waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo shaqooyinkii aan wada qabanno noocyahooda kala duwanba waxaan isdhihi karaa wax badanaa noo qabsoomay meel fiican waxay noo maraan laakiin guddiga farsamada inta badan daadihiin doono wixii xog ah warbixin oo arrintaa ku saabsan idin siin doono waqtina isla qaadan doontiin wasiir ku-xigeenkaan insha allahu tacala idinla sii wadi doono aadaa u mahadsantiin waa inoo furan yahay shirkeena asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulankan billaha ah ayaa ah kulan looga tashado xaaladda garsoorka ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyadoona ay ka qayb galaan dhammaan hay-adaha Jubbaland ka caabiya arrimaha cadaaladda Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare warbaahinta City madaxda maamulka Puntland ayaa waxa ay kulan la qaateen wafdi ka socda hay-adaha qaramada midoobe sida warkani inoogu sii abaqaadaya wariyahayaga Cumar Buux madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki Gabeho iyo wafdi ay hoggaaminaysay oo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland kulankan ay wada yeesheen labada dhinac waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Crash xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xafiiska qaramada midoobay ee Puntland waxaana looga hadlay inta uu socday guud ahaanba xaaladaha Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland oo ay hadda ugu horeeyaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowaanna la filayo inay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland kulankan oo ay qayb ka ahaayeen sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi Puntland markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo sheegay in waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan ahmida deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland ka dhacaysa sharaf weyn oo ahayd Puntland oo ahayd qof horey uga soo shaqeysay Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan haddana positionka labaad ee u sarreeya UN-ka joogto runtii farxad bay noo ahayd kulanka iyo booqashada waxaana muddadii ay joogto ay la kulmi doontaa qaybaha kala duwan ee dowladda iyo ururada bulshadaba waxaan rajaynaynaa inay arrimaha ay u timid oo runtii salka ku hayay dardangelinta arrimaha doorashada ee dalka fooda ku haya oo aan rajaynayno maalmaha dhow oo soo socda inay bilaaban doonaan doorashooyinkii ugu horreeyay aqalka sare iyo sidoo kaleeto siday ugu kuurgeli lahayd arrimaha horumarinta iyo mashaariicda ay UN-ku ka wadaan iyo guud ahaanba hay-adaha kale ee dowliga ah Puntland waxay joogi doontaa maalin kale waxay intay joogtoona insha allah aan rajaynaynaa inay macluumaad ku filan ay ka heli doonto horu socodka iyo arrimaha ay u timid intooda badan farxad bay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno qodobadii inta badan aan ka wada hadalana waxay ahayn qodobo aan is-afgarad fiican iyo kala qaadasho warbixino xoogaha meesha cumar guux warbaahinta city gaadiidleyda cadaado ayaa banaanbax ka dhigtay qaybo ka mid ah magaaladaasi sahra wadan ayaa inoo faahfaahinayso banaanbaxan ayaa ahaa kuwa ay dhigayeen gaadiidleyda ku dhaqan magaalada cadaado ee gobolka galgaduud oo ka mid ah gobolka maamulkaasi galmudug waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah gaadiidleyda ka howlgasha magaalada qaar ka mid ah dadka dhigayay banaanbaxa ayaa sheegay in u banaanbaxayeen lacago ay sheegeen in maamulka degmada iyo kan gobolka uu ku soo kordhiyey gaadiidleyda ka howlgasha magaalada cadaado ee xarunta gobolkaasi galgaduud dhinaca kale waxa ay baaq u direen
maamulka galmudugkaasi oo ah in laga yareeyo lacagahaasi ay sheegeen in ay ku soo kordhiyeen maamulka isla markaana aysan bixi karin gaadiidleyda ka howlgasha magaaladaasi gudigan cabashaan ka sibanahay dawladda ma ka cabanayno madaxweynaha ma ka cabanayno kuwa hoosoo maamulka jooga ma ka cabanayno waxaan sheegaynaa wax run ah horta gaadiidkaasi wuxuu ka soo degay awalan qaarna muqdisho ka soo degay qaarna wuxuu ka soo degay boosaaso laba dekedood oo soomaaliya weeye labada dekedood oo soomaaliyana taargadoodii waa wataa annaguna waxaan la nimid meeshaan baan la nimid bixiya oo taargada annagu ma bixi karno diidi mayne waanaan bixi karin lacag nagama soo gasho war bismillaahi raxmaan raxiim war ma waadnaan muslin ahayn oo aadnaan ishahaadin war ma waadnaan annagu waxaan ahaa dad abaara soo maray muslin haddaad tihiin oo aad ashahaadataan oo allihiin alla yahay muslin haddaad tihiin oo aad ashahaadataan oo allihiin alla yahay waxaana qabanana saarinina lacagtaasi waa xaaraam qofna kama qabno nala kuma lahan waxa weeye annagu waxa weeye deegaankan oo wax kulley ku noolnahay shaqadeenna waa laga warqabaa dad waxaan anagu deegaanka degan guryaheenna ma dhaafno baabuurteenna waa aryahan ku aadnaa waa awrtii aabaadiye ku arki jirteen weye waxa meesha ka muuqdaa wax gaadiidka waxuu leeyahay gaadiid baabuurkii shaqeeya oo soomaaliya dhan ka shaqeeya oo dakhli ka soo galo gaadiidka waa canshuuran yahay in dawladda uga canshuurto sahrawadan warbaahinta city dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ka xarig jartay xarun markaas lagu keydinayo kalluunka magaalada baraawe ee maamulkeeda sida warkan iyo nagu sii anbaqaadaya wariyahayaga zikriya cusmaan cabdi zike soomaali guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa xarig ka jaray keydka kalluunka degmada baraabe ee xarunta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya xarig jarka waxaa guddoomiyaha ku warinayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo uu ugu horeeya duqa degmada baraabe xildhibaano ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya oo ku sugan gudaha degmada baraabe ee shabeellaha hoose dhismaha xaruntani oo ay ka qayb qaadatay mid ka mid ah hay-adaha caawiya soomaaliya dhismahaasina waxaa ku baxayo $500,000 maraykanka ah oo ay bixisay hay-addaasi guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya doctor cali saciid fiqi oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in kaydka uu noqon doono mid wax badan ka anfici doono ah kalluumaysatada degmada kalluunkana halkan lagu keydinaya oo loo iibgeynayo suuqyada waaweyn ee caalamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa maanta farxad ii ah inaan magaalada baraawe aan ka furo friizara oo loogu talagalay in kalluumaysatada ay kalluunkooda ku kaydsadaan kuwaasoo mataqaana ay dhistay somali one NGO-ga somali one bixisay lacagtana bixisay USAID lacag ku dhawaad ilaa waxaa ku baxday $500,000 waxaan rajaynaynaa shacabka kalluumaysatada erer maxaa la baraawe inay ka faa'iidaystaan arrintan kalluunka inta lagu gado haddii uu bato inay meeshaan ku maaragtay ay ku kaysadaan si ay dibadda u dhoofiyaan markuu jeedka oo mashruucan loo dhisay waa intaa waxaan rajaynaynaa faamiliya fara badan oo kalluumaysata inay ku guulaystaan wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan u mahadcelinayaa somali one zikriya cusmaan cabdi zaki somali warbaahinta city wasaaradda shaqada maamulka galmudug ayaa kulan ku soo gabagabeystay magaalada dhuusmareeb ee deegaanada maamulkaasi sida warkan iyo nagu sii anbaqaadaysa wariyahayaga sahir wadani kulan u dhexeeya agaasimiyaasha wasaaradaha dowlad goboleedka galmudug ayaa lagu qabtay magaalada dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka galmudug wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada galmudug maxamed nuur diine ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay sharciga shaqaalaha si qof walba oo ka mid ah shaqaalaha galmudug oo u helo xuquuqdiisa una guto waajibaadka saaran sidaa darteed kulanka loogu qabtay tayaanta shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi galmudug ku saabsan yahay dowrkii wasaaradda shaqada qaybtii shaqada oo aada mooddo inaanan in muddo is arkin sidaad la socotaan wasaaraddu waxay diyaarisay sharciga shaqaalaha si shaqaalaha xaquuqdoodii iyo saacadihii shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin dastuuriga ay u gutaan xaquuqdoodana loo ilaaliyo sharcigii xukuumadda waan marsiinay baarlamaanku hadda hor yaallaa insha allahu tacaala
mar hadduu baarlamaanka hor yaalan waxaan isla garanay wasaaraddu garatay in shaqaalihii wasaarad kasta agaasimo waaxidkii shaqaalaha in bal horta marka hore aan tiriirinkii aan siino wasaaraddu ay isbartaan waajibaad la kala qaato si loo helo tirada iyo tayada shaqaalaha dowlad goboleedka liban nooci rabaan ahaadaane dulucda workshopkan intaas waaye dabcan boorka u jeedaan oo anaga hay-ad naga fangareehe ma jirto waa isku tashi wasaaraddu ay waddo oo muxuu ahaa waajibkeeda ku guunayso adigaan qaybaad ka tihiin marka waxaan rabnaa inaad u dhabar adeegtaan inaad maaragtay waqti la siiyo la kala faa'iidaysto waxa idinku jira aan ka faa'iidin idinka faa'iidno waxa nagu jira naga faa'iidaan si halka iskaashi uga yimaado shaqaalaha horumarinta shaqaalaha guud ee galmudug runtii ma ahaanayso workshopkan kan keliya waxaan rajaynaynaa oo weliba aan ballaqaad rasmi ah ka haysana haddii ilaahay idmo tababaro gudaha iyo dibadda ah oo agaasimo waaxidyada kabaasigooda kor loogu qaadayo haddii ilaahay idmo wasaaradaha galmudug ayaa waxaa ka howlgala shaqaale badan kuwaasi oo sare loogu qaaday howlaha maalinlaha ah ee dowlad goboleedkaasi si bulshada loogu helo adeegyo hufan sahal wadan warbaahinta city maamulka dhuusamareeb ayaa dadaalo ka wada sidii loo soo celin lahaa leerarka ku shaqeeya cadceeda sahar wadan ayaa inoo faahfaahinayso maamulka magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug oo kaashanaya mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala magaalada ayaa bilaabay dib u habaynta nalalka ku shaqeeya cadceeda ee ku xiran wadooyinka waaweyn sida kuwa suran hareeraha jidka laamiga ah cabdirashiid sheekh axmed oo ah dadka hawshani maamulka u xil saaray isla markaana si isxilqaan ah u dabaraya kharashka ku baxaya dayactirka nalalkani oo qayb ka ah isku aadka cabirka soolarada biyaha iftiinka caasimada galmudug ayaa sheegay in dadaalkoodu qayb ka yahay mas-uuliyadda bulshada ay u hayaan muddadii 5 sano ahayd nalalkana ku xirnaayeen magaalada dhuusamareeb ayna xoogga saarayeen sidii looga bedeli lahaa bulshada in xargaha korontada dabka yimaada oo gaara baalayaasha soolarada khatarna ka dhalata aan aragnay inay khatar tahay korontada iyo baalayaasha soolarada meesha ku mudan yihiin qaarkood in khatar ka timaado ayagoo isqiribaan bulshada ay qaribaan waxaan go-aankeeda qaadanay un balaamgaraynay in aan baalayaasha muxuu ahaa si siman aan u xirno oo kuwa meelaha aan habboonayn ku yaalla aan tafujinno oo siibno oo god kale u qodno oo dib u qaadno oo wixii dayactir loo samayn kara loo sameeyo la toosiyo meel ku habboon la geeyo arrintaas keligana ma aanan qaadin degmadan la wadaagnay degmada ruuxeedu dhaqso nooma jawaabin mudday qaateen waxay nagu soo dareen mas-uuliyiintii u qaabishanayd howlahaas jidadka iyo waa nala qaateen markay nala qaateen waa noo fasaxeen marka hawsha saas waaye aan wadnaahu waa waxa lagu hagaajinaayo wax waxa lagu bilakhaysanaayo ama lagu qaribaayo ma ahan waxaan rabnaa bulshada inaan maanta aan u sheego soolarka dhusmareeb lagu xiray wuxuu ahaa 132 xabo 131 xabo ilaa hadda way taagan yihiin hal xabo oo markii laga reebo baabuur jajabiyey xilligii madaxweyne xaaf markii laga reebo oo kuwa yar madaxtooyada dhex yaallaha intaasna halkoodaan ku waardiyeynayna ugana warqabnay zikriye cusoon cabdi zeki soomaali warbaahinta city intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii xuraasiga wararka soomaalida oo niga imaanayay istuudiyaha dhexe ee magaalada jowhar barnaamijka xuraasiga wararka soomaalida farsamada waxaa ka qaabeynaya cumar guux kaamiradan waxaa lahaa mahad arkay barnaamijkan midkiisa xiga waxay idiin leenaa saaxiibyaal sidaa iyo ismu dhaafno